وفدقان ومانته قامين أي مدحونها جمهورية الصومالية مدن حسن شيخ محمود أي وحكو أهلين أي وزير وكتل سن حكومة الصومالية استدو كليتو قار كمده مدن ياشا بارلمان كالصومالية سراكيل كتل سن عيدا مدحو قدل كالصومالية وحانا مركي أي كسو دقين قرون كديارة ده أي وغاسنو راي ربورتي أي مغالدو دو سمريب هل كاسي كسو دوي مامول كقبل كالقدود يستدو كليتو مامولة دقموين كدو سمريب قرعيل بلان بالي حرالة يستدو كلي عابدواق ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka intaasii ka dib ayaa madaxweynaha waxaa loo soo galbiyay gudaha magaalada gaar ahaan goobta lagu talagalay inuu markaasii ka dhaco shirka maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaana markii halkaasii uu soo gaaray uu ka qayb galay munaasabad lagu talagalay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud taas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gudisan ee ururada bulshada rayidka ah inayoo halkaasii ka hadlay gudoomiyaha maamulka dawladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheli Cirfo مدن مدحويني وفود كل سعته يا ديوا ما أنت وحن كسر نويني أنا وفاضي يا مجا عقبة كتير جديد حارون تكتب مدن دوس مرحب يا مجا لما ده هذا عقبة كتير جديد صور دوا هذا وما أنت أبارت هاي ستة قبلة ده حتى قبل رسانة هنا سكت إذا حقوق قبتي عد كارا هي غلط كارا وهذا حقوق قبتي أنا وين متعب مدحويني وحن وفد إني هذا سلاطين تنعيش ستة بلارة وانصوغ عني كوشي سي waxaan go'aansanay magaalada hada gobolka Galgaduud in lagu qabto annagoo tixgelinayna himiladaadii higsiga 2016ka sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyay shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan gobolada dhexe uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud shirkan quruxda badan leh ayaanu sameynay dhammaan beelaha Galgaduud iyo Mudug waxaan oran karnaa maanta waa gobolka joogta waa la caawisay nabadgelyada keliya ayay nala qabatay dhinacii dhaqaalaha madaxweyne ku soo dhawow goboshaan waxaan filaynaa inaadan noo wadin sidii aad jeclayd maadaama aan qabannay ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud isagoona sheegay in shirka maamul sameynta gobolada galgaduud iyo mudug uu ka dhici doono magaalada cadaado ee xarunta maamulka xamini iyo xeeb waxaana uu intaasi raaciyey in shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan gobolada dhexe gaar ahaan gobolada galgaduud iyo mudug ee ka socda magaalada dhuusamareeb 12 cisho gudahood lagu soo gabagabeeyo dowladda federaalka go'aan waxay ku gaartay go'aansha maamul sameynta cadaado in la dhimo waxaan rabaa dadka in aad la dhageysto walaalayaal waxaan rabaa in aad la dhageysto waxaan rabnaa go'aanada dowladda aad leedihiin waa dowlad kale ma qabtaan waa dowladda federaalka in la taageero gogosha gowda bisha march cadaada ay ka furmaysa haddii aan la yiraahdo waana wada tegaynaa anagoo kalaarin waxaa soo haray bisha february maanta waa 10 saddex usbuuc oo soo socotaad qabtaan in gogoshaani wixii dhib oo jiro dhan lagu xalliyo dowladduna wixii kaalmo iyo garab istaagida ood uga baahan tihiin ayay diyaar idinla tahay dowladda ka dowladda federaalka soomaaliya ahaan beesha caalamkana way keenaysaa gogoshaan inay waxaa nabaddaas ay wax ka barakayso annaguna waan ku soo noqnoqonaynaa haddii aan la yidhaahdo akhyaarta iyo hoggaanka shacabka deegaanadan ay halkan u garteen inay ka furanto maanta waa furanta maxamed cabdiweli taaxo tv ga caalamiga ah ee universal magaalada dhuusamareeb